Assalamu alaikum. Maalin wanaagsan saaxiibteyda. Soo dhawaada. Casharkeena si wada noona aduule kara noqdo. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago Chrome-kaaga sidee remove ugu samayn kartaa email kugu jiro. How to remove Chrome email. Sidee ugu samayn kartaa remove garayn kartaa email kugu jiro Chrome-kaaga. Hore waxaan u soo sharxay taleefanka Android-ka sidee ugu saari kartaa email-ka ku jiro. Maanta waxaan rabaa inaan ku baro Chrome-kaaga caadiga ay isticmaalaysid Mozilla saad u taqaanid ee browser aan lahayn browser-ka sidee ugu saari kartaa Chrome-ka email haduu ku jiro sidee remove ugu samayn kartaa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mid kale, haddaad u baahan tahay inaad daatada aad kala soo degtid email-kaaga waa soo degsan kartaa. Keliya haddaad u baahan tahay email-ka inaad ka remove gareysid YouTube keliya, YouTube-ka ayaa remove garayn kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad Google Chrome-ka aragtid inaad ka deleetid email-ka caadiga waa ka deleet kartaa. Casharkeena maanta intaas ku saabsan yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada dhammaan meel walba ay joogaan. Like-kaaga, subscribe, share, comment iyo dhiirigelin. Thank you so much. Casharkeena aan bilaabayaa insha Allah. Waxaan tagayaa Chrome-kayga ayaan aadayaa. Chrome-ka markaan kiciyo ayaa rabaa inaan kula wadaago wax walba. Chrome-ka ayaan saan u soo gashay. Markaas aan soo gashay already automatic mesha hadda aniga loogada saaran mesha aad u jeedaan loogada ii saaran adiga wax walba ku saarna kara ama looga ama bilaa looga labadaba midda aragtid adiga ayaa kii ah aniga hadda looga ii saaran picture aa saaran waxaan sameynayaa keliya waxaan ku dhufanayaa qaybtan ayaan ku dhufanayaa qaybtan markaan doorto waxaan aadayaa account manage your google account ayaan ku dhufanayaa okay marka inta aan tago waxaan aadayaa data qaybtan dhexe ayaan ku dhufanayaa qaybta markaan ku dhufto waxaan sii aadayaa qaybtan hoose ee usoo wadayaa aduulee kana noqdo qaybtan hoose ayaan aadayaa okay meeshaan meesha delete and google ay ku qoran tahay qaybtan ayaan ku dhufanayaa hoos waxaan ku qoran remove ayaa ugu qoran ujeeddaasaan filayo okay waxaan sameynayaa keliya waan ku dhufanayaa delete markaan doorto automatic wuxuu weydiin doonaa baswordka ku jira telefoonkan baswordka emailkan ayuu weydiin doonaa haddii ilaahay karaa noqdo insha Allah emailkan ayaa gelin doonaa haddii ilaahay karaa noqdo insha Allah emailka markaan geliyo ayaa rabaa inaan wax walba kula wadaago haddii ilaahay karaa noqdo okay emailka ayaan geliyay emailka markaan geliyo okay saddex aan kuu sheegay saddex step aan kuu sheegay haddaad u baahan tahay download oo ku sameynaysa download ayaa ku dhufanaysaa haddaad u baahan tahay keliya YouTube inaad ka deleedid waa ka deleed kartaa YouTube aad dooranaysaa haddaad u baahan tahay inaad samaysid emailka aarif inaad deleedid email ayaa dooranaysaa tusaale emailka ayaa saar ugu dhufanaysaa deleed ayuu noqon doonaa emailka ayaa inta gelinaysaa emailka aarifid aarif meeshaan ayaad gelinaysaa emailka hadda aan inaad remove gareyn maridi emailka marka adi aad dhammaystiray marka dhammaysta aad dhacdo send ayaad ku dhufanaysaa automatic wuu bixi doonaa haddii ilaahay kara noqdo haddaad u baahan tahay YouTube keliya inaad ka deleedin waa deleedi kartaa haddaad u baahan tahay inaad datadaad aad la soo degtin waa la soo degi kartaa waxaan filayaa inaad fahmi doontaan insha Allah haddii ilaahay kara noqdo waxaan ii rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad.